بره سابقا قبل كسل الإيو مايركا دقمدا سيلة عو أيو هليان حوغيا فلينتا دولة دوسة دقمدا سي إيو غار كميدا مدانا ياشا قولها ديغان كي دقمدا سيلة أو كرمير هولادوغو بحاي ديغان نو هوسي مادا دقمدا سيلة أيا حاري كاكاجراي ديسميال وحبرشو أو لغو كردييي دوكسيغا هوسا ديحي اي عمر قادي ميغالادا عبدالغادر حاري كاجركني أيا وحا اوغو هورين مهدناق اوغو عليي قدوميها إيو مامولكا دقمدا سيلة gudoomiyaha magaalada Abdul Qadir mudane Ahmed Daahir Alale iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salalah mudane Cabdirisaaq Daahir Ali Dhukur taasoo imika dhameystirkii hoygii ay galayeen imika xadiga ay ka jareen oo xildhibaanada iyo gudoomiyaha iyo bara saafkiiba oo in badan dadaalkoodii iyagu ay muujiyeen aan aad buu maasiin boqolkiiba boqol waasi waa waxa aad ku soo kordhay oo xiyaalkii aan waxbarashada aan dugsiga hoose ee een u soo kordhay halka waxaan maanta uga mahadnaqaya maamulka masuuliyiinta iyo dhamaan atmaati sharafta kale ka soo qayb gashay halka maanta inagu la sugan haday yihiin ardayda haday yihiin waalidiinta haday yihiin talyaasha ciidamada haday yihiin maayir iyo bara saab iyo xildhibaanada iyo golaha deegaanka dhamaan baad waxbarasho dhan wal mahadnaqaya waxa kale oo isna halkaasii hadalkooban ka soo jeediyay xogayaa fulinta dawladda hoose ee degmada Seelac mudane Xasan Barqad Umar Alale isugu yimaanay oo nagu soo xaadirnay sidii aan u furi lahayn dhamaadka mashruucan oo kullay agunaanadkii iyo gabagabadii mashruucdii 2016 ka sida adarkaysan kullay waa hooygaas aadka u quruxda badan leh ee dadalka badan ku baxay isla markaana ah mid baahidiinni aad soo gudbisateen jawaab u ah oo maxaan ku dhahdaa rajaynayo inay dabooli doonto baahiyadkiina geesta kale waxa isaguna halkaasii hadalkooba ka soo jeediyay duqa degmada Seelac ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi mudane Xuseen Iidla Barqalle waxa hadaba jira wayna in la dhaafaan hayn dabarkeena waxa guri guriga wakaanka soo jiitay markaad inuu kan timaadeen dilaal ahaan markaad dagaal ahaan la timaadeen annaguna ku kii ka balaayna dhisto qasabayna u tahay mar walbana waxay tahay ummadii dadaashi wax la timaada in leeg baan ugu dareenayaa in ka balaaranba sida nambarka aad ku arkaysan Cabdul Qadir boorka wuxuu sheegayaa annagu liyo mahad celinayna shirkadii nala fulisay oo contract ka siinay ee taxan oo dhowr mashruuc oo hore nala soo fisay sanadkan ugu dambeyntii waxa goobtaasi hadal kooban ku soo afeeray bara saabka gobolka Salalah mudane Ahmed Nasir Maxamed Haashi ururka dhalinyarada hadda tiin waxaan tuuladan Cabdul Qadir ku arkay waxaan tuulooyinka kale lahayn aadna waan idinku mahadcelinayaa saa samayseen urur dhalinyaro oo isku tiirsan oo wax wada qabsanaya dhanka kale shirkadda Taxan Construction Company oo iyadu fulisay dhismahani ayaa deeq qalab ciyaareed ku wareejisay maamulka dugsigaasi Umar Qaadi ee magaalada Cabdul Qadir Maxamed Awala Daahir Hoon Cable TV magaalada Seelac